daawada ayaa kusoo dhawaada calanka media, fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe, saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay. Qarax goor dhow lala eegtay xarunta xalana ayaa iminka waxaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyay. Si kastaba ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa bartooda gaarka ah ee websaytkooda kusoo qoray in xarunta xalana ay weerareen. Si kastaba ahaatee, qarax caawa laga maqliya xarunta xalana iyo Al-Shabaab oo war kasoo saartay iyo qodobo kale oo xasaasi ayaana maqlaysaan. Qarax xoogan ayaa caawa laga maqliya xarunta xalana iyo agagaarka garoonka diyaaradaha ee Cadcad magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dad deegaanka isla markaasina baraha bulshada lagu arkayay qaarkood. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay qaar inay maqleen ugu yaraan 4 qarax oo ay u malaynayaan inay yihiin hoobiyaal lagu soo tuuray xarunta xalane, isla markaasina fadhigeeda tahay beesha caalamka. War ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahintooda ee taageerta ayaa lagu sheegay inay madaafiic ku tuureen xarunta xalane, isla markaasina madaafiicda lagu tuuray xarunta xalane ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in loo adeegsaday qoriga loo yaqaana hoobiyaha. Inkastoo aan laga sheegin warkani halka laga soo riday, isla markaasina ay tahay keliya inay soo qoreen in halkaasi ay weerareen, haddaba qoraalkii sida tan ayuu u qornaa: mujaahidiinta ayaa ilaa iyo 5 madfac la helay xerada xalane oo ay degan yihiin ciidamada duulaanka kusoo qaaday dalkayna Soomaaliya, waxaana jira uu yiri khasaare, dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay ururkaasi Al-Shabaab. Ma jiraan wax warar ah oo laga heli karo ama laga heli karo gudaha xarunta xalane oo la xiriira khasaaraha ka dhashay, isla markaasina aan la ogeyn khasaaraha dhabta ay halkaas ka dhacday, maadaama xilli habeen ay tahay, isla markaasina xilli kala guur ay tahay, oo isla markaasina macquul ay tahay in birinta ay soo bandhigaan ama hay-adaha ammaanka ay soo bandhigaan. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar loo adeegsaday hoobiyeyaasha ku qaaday xarunta xalane oo ay ku shaqeeyaan hay-adaha qaramada midoobay ee ka howlgala dalka, isla markaasina ay ammaankeeda sugaan ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika AMISOM ee si weyn u ilaaliya xaruntaasi. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo lala beegsado hoobiyaal noocaan oo kale ah ama qaraxyo noocaan oo kale ah. Si kastaba ahaatee, wixii waraa kusoo kordho birinta ayaad maqli doontaan daawade, fadlan nala joog. Dhinaca kale, Mareykanka oo shaaciyay waqtiga rasmiga ah ay joojin doonaan tababarka ciidamada danab ee sida gaarka u tababaran, isla markaasina ka howlgala deegaanada Soomaaliya qaarkood, isla markaasina dhinac ka ah ciidamada Doraniska la shaqeeya Mareykanka. Taliska howlgallada ee Africom ayaa shaaca ka qaaday waqtiga uu u eg yahay oo ay joojin doonaan tababarka ay siinayaan ciidamada danab ee Soomaaliya, oo ah ciidan si gaar u tababaran isla markaasina awood ciidan leh. Iyadoo waaxda ciid difaaca Mareykanka culays laga saaray dib u eegista joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Afrika iyo meelo kale, Africom waxay saadaalinaysaa inay sii wadi doonto horumarinta waxa ay ugu yeertay hilaaca guusha ilaa 2027. Si kastaba ahaatee, Castellanos oo ku xigeenka agaasimaha howlgallada Africom ayaa ka hadlay ama wareysi uu siiyey wargeyska Military Times, isla markaasina sheegay ciidamada Soomaalida ah ee dowladda Mareykanka tababarka siiso ayaa waxaa loo yaqaanaa kumandooska danab, waana guuto ka tirsan ciidamada dowladda oo si gaar ah u tababaran, isla markaasina ciidamada Mareykanka gacanta ay ku hayaan. Danab waa ciidamada leh kartida ugu badan ee si gaar ah gudaha Soomaaliya, ayuu yiri Castellanos, isagoona tilmaamay in ay rajeynayaan in tababarada ay joogsan doonaan marka la gaaro sanadka 2027. Waqtiga ay Africom sheegtay inay joojin doonto tababarka ciidamada dowladda ee danab ayaa waxaa ku aadan tahay 10 sano kadib markii ay ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka ay markii ugu horreysay ka qayb qaateen tababar dhallaanka lagu siinayay sidii ay ula dagaalami lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab. Ciidamada uu Mareykanka u tababaro dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sanadii 2013 waxaa lagu bilaabay 150 askari, waxayna hadda tiro ahaan gaarayaan ilaa 800 oo askari. 100 ilaa 1000 askari wuxuuna qorshaha Africom yahay in ciidamadaasi la gaarsiin doono ilaa 3000 oo askari. Ninka lagu magacaabo Banrofis Global Development, oo ah shirkad ama aan lahayn shirkad oo aan dowli ahayn balse la shaqeyso wasaaradda gaashaandhanka Mareykanka, ayaa la siiyey qandaraaska qorista ciidamada danab ee loo tababaro dowladda Soomaaliya. Shirkaddani Global Development, marka ay diiwaan geliso ciidamada, waxa ay si toos ah ugu wareejisaa kaliyaasha ciidamada Mareykanka, waxaana markaasi wixii ka dambeeya la siiyaa tababar ku saabsan farsamooyinka dagaalka iyo sidii ay howlgallo
ugu sameyn lahaayeen goobaha halista ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka AFRICOM waxaa la sameeyey sanadii 2007 si loogu hortago khatarta ururka Al-Qaacida ee Al-Shabaab ee qaaradda Afrika. Ilaa haddana si rasmi ah looma oga guutooyinka ka jooga Soomaaliya gudooyin ka jooga Soomaaliya sababo ku saabsan badbaadinta ciidankaasi, ayaa la yidhi. Si kastaba ahaatee, ciidamada Mareykanka ayaa iminka doonaya inay gebi ahaanba joojiyaan militariga ay dowladda Soomaaliya u tababaranaya oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danaba. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo amar culus ku soo rogtay xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada war saxaafadeed, baaritaano xaqiijinta ayaa la yidhi la xiriirta cudurkani caabuqa, islamarkaasina dalka dhibaato ku hayo. 18 Maarso, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ee ku saaran badqabka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina hubinaysa in adeeg kasta ee bulshada loo sameynayo uu noqdo mid qotoma habraacyada caalamiga ah iyo kuwa wasaaradda u degsan, waxay soo saartay war saxaafadeedkan, ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu yiri lambar 1 wixii tijaabo xaqiijin ah ee cudurkani caabuqa 19 waxaa sameynaya shaybaarka guud ee wasaaradda caafimaadka oo keliya, ayaa la yidhi. 2, si loogu fogaado walwalgelinta bulshada iyo faquuqa la xiriira xaaladaha caafimaad ee caabuqa laguma baari karo, ayaa la yidhi. Cudurkani caabuqa 19 dhammaan xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guudba, ayaa la yidhi. 3, wasaaradda iyadoo ilaalinaysa tayada baaritaanada iyo badqabka xirfadaysan ee caafimaadka waxaana reeban soo dejinta iyo ka ganacsiga qalabka lagu baaro, ayaa layidhi. Caabuqa 19 dowladda keliya ayaa soo iibin karta geyna karta qalabkaasi xarumaha loogu talagalay in lagu iibiyo caabuqa 19. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa amarkaasi soo rogtay isla markaasina ay doonaysaa cid aan ayaga ahayn in halkaasi aysan wax ka qaban karin, ayaa layidhi. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo ciidamo cusub ku diyaarsaday Kismaayo iyo xiisad xooggan oo halkaasi ka taagan, waxaa maanta magaalada Kismaayo tababar loogu soo gabagabeeyey dufcadii 4aad ee ka mid noqonaysa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo muddo 9 bilood ah tababar la siinayay, isla markaasina doonayaan siday u difaaci lahaayeen. Axmed Madobe, ciidamadan oo maanta waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo dhoola tus militari ku sameeyey ayaa waxaa qayb ka noqon doonaan howlgallada ay waday dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo la geyn doono gobollada ay Al-Shabaab lagala wareegayo, islamarkaasina macquul ay tahaybo in qaarkood ay waardiyeeyaan magaalada Kismaayo. Gaashaanle sare Maxamed Naasir Guuleed oo ugu dambeyntiisii xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sharaxay nooca tababarka la siiyey ciidamada iyo waxyaabaha ay qaban doonaan. Ciidankan ayaa qayb ka noqon doono dadaalada xasilinta amniga deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri. Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ciidamada Jubbaland tababar loo soo xiro. Mararka qaar ayaa la arkayay ayagoo sameynaya tababar sameysanaya islamarkaasina geynaya deegaanada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar xooggan kala dhexayso gobolkaasi. Dhinaca kale, taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar oo magacaabi sameeyey, islamarkaasina soo bandhigay rag oo magacaabay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee Koonfur Galbeed u magacaabo gaashaanle sare Cabdi Ibraahim Shaamow oo loo yaqaano Cabdi Deere. Warqad ka soo baxday taliska booliiska ayaa lagu sheegay in ujeedada ay tahay dardargelinta howlaha amniga, iyadoo taliya Cabdi Deere loo arkay nin ka soo bixi kara hawshaasi maadaama horey loo soo tijaabiyey isagoo soo ahaa taliyaha booliiska gobolka Shabeellada Hoose, ayaa layidhi. Taliyaha cusub ee booliiska Koonfur Galbeed oo xukumi doono 3 gobol ee Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, ayaa ah nin wax qabad badan, islamarkaasina ah waaye arag fog leh, ayaa layidhi. Wuxuu intii uu ka howlgalayay gobollada wax ka qabtay amniga isagoo ka qayb qaatay howlgallo badan, islamarkaasina amniga lagu soo qabqabanayay. Sidoo kale warqadani ayaa waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee qaybta booliiska Shabeellada Hoose, taliyaha laanta booliiska ee dembiyada Bay iyo Bay
iyo saraakiil kale oo la shaqaynaysa ayaa yidhi ugu dambeyntii wareegtadani ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee qaranka ee booliiska ayaa lagu amray taliyayaasha cusub inay si deg deg ah xilalka ula wareegaan si loo dardargeliyo howlaha booliiska ee koonfur galbeed isla markaasina baahi aad u weyn loo qabo. Si kastaba haatee, taliyaha booliiska ee qaranka ayaa iminka waxa uu doonayaa gobollada qaarkood meelaha bannaan ee booliiska ama taliyayaasha u baahan inuu si deg deg ah magacaabis culus ugu sameeyo.